taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ninkii ugu wax qabadka badnaa ciidamada booliska muddooyinkii la soo dhaafay ugu dambeyntii xogta aan helnay waxay tilmaamaysaa in la maxsalaameeyay maalinta bari ahna dawladdu ay ku dhawaaqi doonto xilka qaadistiisa taliye cusub oo ciidanka booliska Soomaaliya ahna la magacaabay sidan xog ku helnay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo galabta tagay xarunta ciidanka booliska Soomaaliya halka looga taliyo ee command WC ayaa waxa uu halkaasii dalacsiin ugu sameeyay saraakiil ciidan oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya sareeya gaas Sulub Axmed Firin markii hore waxa uu ahaa general haddana waxaa laga dhigay sareeya gaas Firin dawladdu kuma dhawaaqin inay xilki ka qaaday laakiin waxaan xogta aan helnay tilmaamaysaa in si rasmi ah loo qaaday xilka taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya maalinta bari aan lagu dhawaaqi doono Asad Diyaano in laga dhigay ciidamada booliska Soomaaliya taliyaha ugu sareeya dalacsiintan waxay u ogtahay macsalaameyn waana mid hore loogu sameeyay qaar ka mid ah taliyaasha xilka looga qaaday muddooyinkii lasoo dhaafayna waxaa baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida aada ugu badnaa in xilka laga qaadi doono taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya oo ahaa jeneraal hadda sareeya gaas laga dhigay Sulub Axmed Firin Sulub wuxuu ka mid yahay saraakiishii ciidamada booliska Soomaaliya soo maray kuwii ugu firfircoonaa oo ciidamada booliska Soomaaliya tay ahaan dhisay qalab ahaan dhisay akhlaaq ahaanna ciidamada booliska Soomaaliya wax badan ka bedelay ilaa heer oo gaarsiiyey in ciidamada booliska kuwa qur-aanka yaqaana tartan qur-aan loo qabto dabadeedna dalacsiin loo sameeyo wararkii ugu dambeeyey ee aan helnay waxay tilmaamayaan in maalinta berri ah golaha wasiirada Soomaaliya ay ku dhawaaqi doonaan magacaabista taliyaha cusub ee ciidamada booliska Soomaaliya marka ay fariistaan kulankooda toddobaadlaha ah xogtu waxay sidoo kale tilmaamaysaa in taliyaha hadda jooga ee booliska Soomaaliya warka soo baxayna uu sheegay in xilka laga qaaday in la siin doono xil kale oo hay-adda fulinta ah si gaar ah waxay wararku tilmaamayaan in laga dhigi doono wasiir ku-xigeen ama wasiir dowle xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibare taasina waxay qayb ka ahayd shuruudihii ay hordhigeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xubno xildhibaano iyo siyaasiyiin kale ah oo taliyaha muddooyinkii lasoo dhaafayba difaac u ahaa diidanaan in xilka laga qaado Asad Diyaano muddo dhowr bilood ah ayuu ku sugnaa magaalada Muqdisho waxa uu deganaa hotel ku yaala Muqdisho dowladda ayaana damaanad qaaday deganaashiisa Muqdisho qarash walba oo ku baxaya ciidamo booliis ayaa ilaalin jiray ama ciidamo kale oo ka mid ah kuwa hay-adaha amniga ee dalka tan iyo markuu Muqdisho yimid toddobaad kasta oo ka mid ah maalinta Khamiista ah waxa ay wararka soo baxaya ay tilmaamayeen in xilka laga qaadi doono taliyihii booliiska Jarnaal Sulub haddana la magacaabi doono taliye kale oo cusub oo Asad Diyaano ah wararkaas oo muddo soo jiray ma aysan dhicin ugu dambeynta waxay u egtahay in maalinta berri ah xilka laga qaadi doono sareeya gaas Sulub Axmed Firin loona magacaabi doono Asad Diyaano warka rasmi ma ahan dawladdu ma aysan shaacinin mana jiro war rasmi oo dawladda ka soo baxay laakiin xafladdii maanta ka dhacday xarunta taliska ciidanka booliska Soomaaliya ee lagu dalacsiiyey taliyihii booliska iyo xogta aan ka helino madaxtooyada fadhiga golaha wasiirada waxay warinayaan in la macsalaameeyay sareeya gaas Sulub Axmed Firin oo hal sano ka badan taliye u ahaa ciidamada booliska Soomaaliya Asad Diyaano magacaabistiisa sidoo kale waxaa la aaminsan yahay inay sii kala fogeyn doonto maamul goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo in muddo aba khilaaf xoog leh u dhexeeyay Asad Diyaano wuxuu ka mid ahaa murashaxiintii ugu cadcadeed ee xilka madaxweynaha kula tartamay Saciid Cabdullaahi Dani sanadkii lasoo dhaafay iyo sidoo kale wuxuu ka mid ahaa xubno Saciid Dani kula dagaalamay gobolka Bari isaga oo hogaaminaya ciidan oo walaalkii taliye ka yahay oo ku sugnaa deegaanka ka tirsan gobolkaasi Bari gaar ahaan magaalada Boosaaso inkastoo ay Puntland u aragto ninkaas inuu horiyo colaadda gobolka isla markaana uu aada ugu lug leeyahay ciidamada uu walaalkii taliyaha u ahaan jiray ee BSF Puntland la yiraahdo haddana waxay si weyn siyaasad ahaan ii aragtaan u kala fog yihiin madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani lama oga siday noqon doonto xaaladda Puntland iyo Soomaaliya oo haddaba aan wanaagsaneyn magacaabista ninkan sidoo kale waxaan la ogeyn ninkan walaaca la qabo kaalinta uu ku yeelan doono iyo halka uu ka istaagi doono walaacaas oo ah in hubka dhigis ay ka bilaabo doonto Muqdisho mucaaradkan ay aaminsan yihiin in la weerari doono meeshuu ka istaagi doono haddii xilkan loo magacaabo iyo sida uu waxyeeli doono ayaan la ogeyn wararkaas ayaa ugu waaweynaa waqtigan la joogo ama saacadii lasoo dhaafay soo baxay xafladda maanta oo sareeya gaas lagu dalacsiiyey taliye ciidanka booliiska Soomaaliya Sulub Axmed Firin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugnaa halkaasina khudbad ayuu ka jeediyey booliiska ayuu ammaanay wuxuuna u hambalyeeyey ciidamada booliiska Soomaaliya guulaha ee amniga Muqdisho ay ka gaareen iyo dagaalka Al-Shabaab wuxuu kaloo madaxweynuhu sheegay in dawladda Soomaaliya ay abaalgud u sameyn doonto qof kasta
وقرن كان مالون وهلي واتن قيب كم إذا قطبدي وجدي مدعين حسن الشيخ محمود وحان لي هالك كسي وذا معناه ما ماشي قدام بيسي لين عن قارني لكن ماشي عن جوني وكسر دقاقني وقرن سيس عنا إيه يرى نورديمان دلالك يحولي جهد دلالك اللي هو ذنه هذه الروسي وذا مال آدي آد وصرسة هي بوليس كسومالي وقاري دونا شعب كسومالي إن أذيك بوليس كوهاي هاي إن بدنا كنا على دونا بوليس كواي عن دمبة وحيابا عن سيدا جار كائن نوح صربا وعنو أنكو أرك كون أمانة يو تليها جنا الصرب وحواية يعني ده نيرع الصرب إن ديك الصرب إن بوليس كنسوق جليو إيوه بوليس كدت كسوق جلي ده نيرع سوق جلي عقول إن بسوق جليو حرفات بسوق جليو طب برأي محان كور هذا فرصة ضبلا ومحان كور هذا لغود السيو أود محوا عينك بوليس كإن دل كان يقول لك أبوري يدبدن إلا أبوري وطن يرى بدن أسرة كيرة أو جامعة دو هير جامعة دو هير ماسترس دقري هير بي قادنا يا إني بوليس كسو مالي أقول أهو مغيهين حرفات دب حرفات كستو أدونك جرتا وحرفات أقول كسليس حرفات دب بوليس كنا إني نقطم من أقول كسليس سيدا لو كلا أقول بدن يهي سيدا لو كلا حرفات بدن يهي لو قولك ما قولت ما هنا شهادة وذاتي بس ما هاني سيدا قدشدا iya ku dhaqanka iyo dhaqan gelinta aqoonta aad ku tilmaamantahay ee aad darajada aad ku sidataay sida aad u dhaqan geliso baa adiguna abaalmarintaada iyo meelmarintaada iyo mustaqbalkaaga uu ahaanaya dhalinyarada saraakiisha ah ee ku soo biirtay ciidanka booliska Soomaaliya dhawaan oo maalmada uu xafladii aan ugu xirnay muxuu ahaay garaadaha sidaan oo kale waxaan leeyahay wada cusub iyo albaab cusub oo booliska Soomaaliya ka soo gashay inaad ku dhex safarta booliska Soomaaliya dhexdiisa waa fog tahay meel oo maxaa ku daaday degdegsiyo lagu gaaro meesha u dambeysa maaha inaad ku dhex safartaan wadadaas dheer idinkaa ladinka rabaa albaabkii waa sida loo galan waa la idin baray sida loogu dhex safran waa la idin baray albaabkiina waa la idinka furay inaad socotaan adinkaa ladinka rabaa waxaan raa idin sheegayaa waxa socodka ladinka rabana waa waxqabad ma aha dhowr sano markaad joogtida darajo ha la siiyo darajada waa iga daaday darajada maxaa la ii siin waayay إلى ضوء آتما وقت بمحرنا تاريخ ما ترسنيس وحقبضة ترسني هذا وحقبضة كاو موضوع ومدى الصومالية المسرحة ديلا يدن تيلا يأمن جيدا خاصة واد مسؤول كوقاضي أتكسر بحضة محل يقول السوق يا سنة ضبط إن عبد الله حتى شرع ضبط عبد البرد برد عبد الله عيسى لكن ده العادة سواء كنت ماذا وحد قبضات كم وتيسة ميرت وحد قبطي انا تكون ذا ذيك السنه اسك جوج ما هي سنه كان لما دل عيني ما هي سنه كذا بس كسي جوج دد بدن هاد اي ما دو يرادو سيدي سنه كور سغال سنه كور عند لعني سراكيشو افر افرتي سر مري دل جيرين وحاس دقن كاس ان لغي ما دا ربنا وقت انا ترستي او غرادا اد قادتي هايستا اي اكسباير ديت ليه لما حدق لنا مدي حدق لنا مدي لبدي كابتنكي دم وحي وا دم وقتي انت سر ما war maxaa qabatay waay